madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi waxaa qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti ku qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi iyo hoggaamiyaasha dalalka dunida ee Caleemo Saarka madaxweynaha Jabuuti ka soo qayb galay ayaa mar soo wada galay munaasibadda lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday iyadoo farxad sacab iyo soo dhaweyn mugle lagu qaabilay madaxda madasha soo gashay. Waanu xaafidan mukhlisan cala nidaami jamhuuri. وأن أحترم الدستور والقانون وأن أرعى مصالح الشعب وحق حرياته رعاية كاملة وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه والله على ما أقول شهيد والله munaasibadda lagu caleemo saaray madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa kulmisay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Soomaaliland, Kenya, Guinea Karaakori, madaxweyne ku xigeenka Koonfurta Suudaan, raysal wasaarayaasha dalalka Itoobiya, Ruwanda iyo Soomaaliya, iyo hoggaamiyeyaal ka socday qaaradda Afrika iyo ururada kala duwan ee caalamiga ah ee Midowga Yurub, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiin kale. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi ayaa lagu qaabilay hamaamuus madaxtinimo oo la meeqaama kuwa lagu qaabilay madaxweynayaasha ka soo qayb galay madasha lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Soomaaliland, ayaa warbaahinta u faahfaahiyay hannaanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixo Cabdi uu ka qayb galay munaasibadda lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ka marakacaynaa in maanta si mug iyo miisaan leh jamhuuriyadda Soomaaliland loogu soo dhaweeyey iyo maamuuskeediina lagu buuxiyey goobta, iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleemo saarayay goobta, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan, Prime Ministerka Rwanda, Prime Ministerka Soomaaliya iyo Prime Ministerka Ethiopia iyo ku-xigeenka Prime Ministerka Uganda. Waxaa ka soo qayb galay 8 wasiir arrimo dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka. Waxaa ka soo qayb galay African Chairka, waxaa ka soo qayb galay IGAD, waxaa ka soo qayb galay dhammaan organizationka ay ka mid yihiin EU-da iyo ka Afrikaba iyo Islamic organizationska dhammaantood. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay milgaha iyo karaamada Soomaaliland lagu soo dhaweeyey iyo goobta iyo sharafta ay ku buuxisay milgaheedii. Waxaan garaynaa haddaanu nahay waftigii ka socday jamhuuriyadda Soomaaliland in dadka reer Jabuuti iyo madaxdooduba ay si milge iyo maamuus leh noogu soo dhaweeyeen dalkooda, nana siiyeen brotokoolkii aanu ka mudnayn ee ummadda reer Soomaaliland ka mudan tahay. Waxaanu leenahay ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda Jabuuti waa walaalo aan waxba kala lahayn. Meel kasta Jabuutina waa ku nool yihiin, Hargeysa iyo Lamidna way ku nool yihiin, waa walaalo. Ninba marka uu doono dhanka uu rabo ka ganacsado kana kuna noolaado. Aad iyo aad baan leenahay Jabuuti, waxaanu rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo badhaadhe. Waxaanu u rajaynaynaa hoggaamiyahoodii cuslaa oo aan isleeyahay waqti adag buu ka soo saaray ayaa maanta dib loogu celiyey runtii Caleemo Saarkii. Waxaanuna isleenahay wuu sii hoggaamin doonaa. Waxaanuna garanaynaa inuu yahay hayin hoggaamin kara ummadda reer Jabuuti iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba East Africa. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalintii shalay soo gaadhay dalka Jabuuti ayaa lagu qaabilay meeqa madaxtinimo oo aad u sarreeya markii uu dalka Jabuuti soo gaaray iyo maanta uu ka qayb galay Caleemo Saarka iyo Dhaarinta madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo 5 sannadood ee soo socda hoggaamin doona dalka Jabuuti. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, madasha Caleemo Saarka, madaxweynaha Jabuuti ee caasimada.